حسن استيل وحو كمي دي هاي ورياشة وقت كان كونو المقدشة وقت بدن ورباهين تصومالي دا كشقينا يا حسن سواح ونكسن سودو أهلا من السكري وجدد انو ساكي وحيت هاي انا كوضا حذلنا على دن استعمالك تويترك مركو هرب تويترك تاريخكو بالنغسي وما سنت هاي سكري مركو لفيريو تويترك وحو قيب وكي هاي بلاتفون ندك لدوان سوشيال ميديا لو استعماله inkastoo social media uu aad u kala duwan yahay waxa jira meelo kala duwan oo dadku ay ku sheekeystaan marka laga soo tago media caadiga waxaan la soconaa sanado badan intaanu social media uu aad u xoogaysan in warbaahintu aad ay u isticmaalaysay raadiyaha telefishinka wargeyska iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo xogta lagu gudbinayo laakiin hadda waxaad moodaa social media inuu kamid noqday meelaha aadka ay dadku isticmaalaan tusaale bartaan hadda Twitterka la yiraahdo bishii March 2006 ayaa si rasmi ah ay u sheegeen dadka arimahaas ee social media iyo guud ahaan baraha bulshada ee ku hormaray marka 2006 waa dareemi kartaa xaaladda wadanka iyo meelo kale oo Afrika ah xilligaas uu soo caanbaxay Twitterka ama sidiisa ba la helay xilligaas ilaa iyo hadda waxaa moodaa in aad dadku ay u isticmaalayaan iyo xilligaas waa la isticmaali jiray Facebook laakiin Facebook iyo Twitterka waxa ay ku kala duwan yihiin xagga xogaha iyo dadka siday u aaminsan yihiin tusaale aan ku siin doonaa Facebook marka fiiriso meesha postiga lagu qoro ama qoraalka qofku ku qoray waxaa ku qoran what is on your mind maskaxdaada maxaa ku jira halka Twitterku ku qoran yahay what is happening marka maxaa maskaxdaada ku jira iyo maxaa dhacaya waa tusaalaha yar oo qof kasta lagu qancin karo maanta faa'iidooyinka xagga qoraalada Twitterka dadka isticmaala ama haddii aad bilowdo isticmaalkiisa wuxuu kaa dhigayaa qof aad u fakar badan qof aad u xikmad badan qof aad micnaha sheekada deeqsiin kara qofka ay isaga ku xiran tusaale aan ku siin doonaa waddanka tusaale waxaa ka jira doorasho la aadaya guddiga doorashada warbixin bay soo saareen oo ah doorashada inaan dib u dhici karin maxaa la yiraahdaa mucaaradka uu qeylinaya musharaxiintii waxbay tabanayaan waxaadna haysataa wax ka yar laba boqol iyo sideetan erey xaraf baad haysataa waxaa laga rabaa mucaaradkii oo hadlay xisbigii maxaan ku yiraahdaa axsaabtii oo hadlay dowladdii oo hadashay guddigii mucaaradka oo hadlay beesha caalamka oo leh maxaan ku yiraahdaa doorashadaysan xilligeeda dhaafin intaas dhan adoo haysta ayaa 280 xaraf hadana haysataa waxaa u baahan tahay inaad aad u fakarto uga fakarto sheekadan oo dhan sidaad hal tweet ugu soo koobi lahayd marka waa fakaraysaa waxbaa ka bedelaysaa eregan kuma habboon kan baa ku habboon kana soo gaada kana abbreviation lagu samayn karaa kana sida marka wax wuxuu kaa dhigayaa Twitterka qof aad u fakara boqolkiiba boqol sheekooyin badan oo aad ku fikiri way jiraan oo mararka qaar aan tusaa go-aan ku qaatay inaan iska dhaafo qoritaankeeda maadaama aanan soo koobi karin laakiin xikmad kale waxaa jirta u sameynaysa nambar 1-2 oo aad tweetyo badan aad ku sameynayso laakiin waxaa xusid mudan in Twitterka sidoo kale uu yahay meel cadaalad ay ka jirto marka qoraalka ay timaado ama madaxweyne ahaaw ama ahaaw maxaan ku yiraahdaa mucaarad ama qof shacab ahaaw 280 xaraf ka badan ma qori karta laakiin Facebook sida loo kala qoraal badan yahay ayuu qof kasta sheekada u qoraya aad u maasan yahay Xasan Istiil ayuu ahaa oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxa uu iga warbixinay isticmaalka aaladda Twitterka iyo farqiga u dhexeeya aaladdan guud ahaan social media marka la eego dhanka Facebook iyo Twitterka aad u maasan yahay Xasan mar kale waan kaga mahadinaa sida wanaagsan ee barnaamijka igala qayb qaadatay subax horeyd ee tahay mar kale ku soo dhawaada barnaamijka.